shir ay soo qabanqaabiyeen ama ay soo agaasimeen dhalinyarta Cabdalle Tuurow Yabar ayaa ku qabsoomay maalintii shalay oo ay taariikhda ahayd 23 January 2026 magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. shirkaas oo looga hadlayay nabadda, horumarka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo waliba dhaqashada xoolaha, tacabka. dhammaan shirkaas ay soo agaasimeen dhalinyarta beesha oo maalmaha ama waqtiyada nagu soo foolka lehne ballaari doonaan kuna dadaali doonaan midnimada beesha. shirkaas ayaa ahaa in laga gaaro hadafka qorshaha fog iyo kan dhow, waxaana isku soo dabiriday Aaqil Axmed Yuusuf Jilaal. waxaana idii soo jeedinaya anigoo ah Cabdinaasir M Caanoy, waxaana kala socoteen Radio Halgan. dadka geesinimo xadaafay xuduuda hiiraan talaabay xog weyntan la baacsan waayay xawala cudud weeye muuqda macawiisley xeelad badan xawaaluhu waa halyeeyo xadiidiyo waa biraday xaqiiqo bareeri waayay waxayna dagaan xawaaluhu alla ay dagaan xawaaluhu oo dhulka nabad lagu xasiliyay bay dagaan xawaaluhu xarunta balad weyne maqkori bay dagaan xawaaluhu xaga halganiyo maxaas xudunta beergadiid iyo feerfeer xaaxiga jalal